maalintii labaad shacab gudoodsan ayaa hortumana faafka hore ee dawladda hoose ee degmada Laascaanood kuwaas oo ka cabanaya raashin la soo gaarsiiyay gobolka ay sheegay inuu xaristay maayarka degmada Laascaanood xilli dadka danyarta ah ay la daala dhacayaan xaalad abaareed oo adag iyadoona qaar ka mid ah ilaalada maayarka degmada Laascaanood ay gacan ka hadal kala hortageen xildhibaanad fahiima iyo dadka barakacyaasha ah xilli ay xildhibaanadasi kula hadlaysay gudaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood jawiga dawladda hoosena wuxuu ahaa ka sida tan شعب كاس كدودسون ayaa waxa la hadlay xildhibaan fiima Yuusuf Cabdullaahi iyadoona ka dhawaajisay in raashinkay soo bixiyeen maayarada gobolada Maroodijee Geebile iyo Saaxiib ay ku eedeysay inuu guri ku xidhay maayarka degmada Laascaan een deeqdi raashinka ahayd ay ugu soo tala galeen gobolka Soole ay nagu soo wareejiyeen walaw aan cid la gaarsiiyay ay sajirin oo bakhaar ku xidhan too lagu dajiyay haddana sidii la doonaba maamulka ka yeelan iyagu eed kuma laha gola deegaan bu gobolkan doortay maayar buu doortay maayarkii iyo golihii deegaanku doortay baan qaybin oo qolal ku xidhay لكن مايركا عاصمدا مايركا عاصمدا يا مايركا بربرا يا مايركا قبل ما عادي عادي وقوم هتسين تاكل هذا يقبل كسور سو جارسيين وحوي إن فراشين بالك يعني قالوا شارك الفرد بولها كورن باتشري كغمو واحد لينين ولا سوق هي قبل كان عدي لذن يعدي وحيس تبع يعدي باهن مايركا وحان ربنا إنه جود سارح اللي بعنا إنه ده أكور قال حالة دتك سو جورتلا دتك تلعسن من نبى مودرينين xilibaana gudiyiska magacoodaanu walaal wataan faamnigaaga soo qorob yuri dad hanle ma jiraan xilibaana ma jiraan waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay ka murugoolayaa saaka in shacabkii Laascaanood xilibaanada ay doorteen nin walba toban qoys laga dayu gaarkii soo qaatay raashinka yaa la guriga waxaan ka ognahay shaqaan ku leenahay ma jirto dadkii waa baahan dadkii baa baahi dishay laba laba iyo afartan qoys baa halkan qaarna baqti ayaan qaarna la siiyay waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya gaarsiinayaa inaan guddi heer qaran gobolka ka jirin waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya halkan baa uga diraya inaan guddi heer qaran jirin gola deegaana jirin maayarna jirin gobolkan sida ugu dhaqsaha badan ilaahay baa raxmaadka ay horta rabbi raxmaan ay noo shubo gacan bilaa aad kuma dhar karayna ilaahay raxmaan ha nasiiyo laakiin se guddi oo dhada gobolkan ha loo soo diro waxa weeyaan meesha waxaan u soo doonay wixii dawladdu noo soo dhiibtay sharafta leh waxa weeyaan reer nascaanood xaq iyo doon dhan naal caws gaariga meel ay mariyaan lama hayo caws gaariga dameey ay lama mariyo waxba ma haystaan waa qarsadeen cawskii waa la ka iibsaday oo wallaahi oo billaahi hadda way soo iibsadeen way cuneen الله يا كالي كوني لا نسيا هذه الغربة على ربعي ما يوكلين ما يوكلين حتى على المجد كالبيت يا كباري يا دوكا ولا لا نقول سوري بكرة ما يو يا هو يا لا يا لا يا لا يا لا بركة ما كده لا هذا ليس دم تيار جود كه هذا ليس عسكري قاري كوسا قبض زيد ورد شرفت لو واحد نقول عسنا نعين الناس وقبض تطير كل الناس وتعكتو عليكم السلام وح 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 إن شاء الله هذا إسلام كويدي سلينا waxaan jaleeyaa islaamka waydiisanayna in la oga gargaaro nooshan in waxaan ay tahay isheeben Soomaaliland waxaan nahay dad baahan waxaan nahay dad aan waxba la siin dad soo qaxay baan nahay dad aan waxba haysan baan nahay gabadh baa muraaradii laacday gabadh baa muraaradii laacday gabadhii qoryaha lagu la soo qamaamay maayirka xog hayaha ay waxa meesha jooga oo dhan xabad bay kula soo qamaameen waanu cambaareyna dhiigkeeda aan ku hagoogane amsa awwada la sheegayee magaalada la keenay ilaa iyo shalay waan u taagnayn xitaa maanu arag waxna qanciyo yiraahda waxba la idin siinayaa iyo waxba la idin siin maayo toona gabadhii saaka noo hadashay qoribaaba lagu qabtay oo dhiigadaan waa ku hagoogane marka maayirka iyo wixii caawimada ku shaqol laba waanu ka cabanaynaa maayirkana waanu ku mucaaradsanahayba maayirku maayir wanaagsan ma aha maayirku cadaalad ka shaqayn maayo wixii kale maxaa shaqay caawimada ka socdaana ka shaqayn maayaan cadaalad Mukhtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Laascaanood